muwaadiniinta soomaaliyeed oo ay tiradoodu gaarayso ilaa 35 ruux ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay iyadoo laga soo dejiyey garoonka diyaaradaha aadan cadde ee magaalada muqdisho safaaradda soomaaliya ee dalka kenya ayaa ku guuleysatay in maxaabiistan ay ka soo deysa xabsyo kala duwan oo ku yaalla dalka kenya waxaana sida la sheegay maxaabiista ugu badan ee maanta la soo dejiyey ay ku xirnaayeen xabsi ku yaalla magaalada garissa ee ku taalla xuduudda ay wadaagaan wadamada soomaaliya iyo kenya qaar ka mid a maxaabiistan oo maanta muddo kadib dalka dib ugu soo laabtay ayaa warbaahinta uga warramay dareenkooda ku aadan in xuriyadooda ay dib u helaan anigu magacii ku bilaabaya cabdicasiis maxamed xuseen runaantii muddo hal sano iyo muddo lix bilooda waxaan ku xirnaa magaalada gaarisa ee dalka kenya oo anigoo loogu haystay sharci la-aan markii aan muddadii dheereed aan soo dhammaystay xabsigii xukunkayga waxaan u mahad celinayaa safaaradda soomaaliya oo sabab u noqotay inaan dib ugu soo laabtay dalkii hooye ee soomaaliya taa oo noqotay run ahaantii muddo badan aan isdhahayay halkan ayaan kaa qaadi doono oo mar walba xataa xukunka marka u soo dhamaada laleeyahay lacag lagu furdaamiyo labax anigoo yaaban meelaan ka keena garala xitaa haddii aan haysalaha lacag laygu furdaamiyo waxaan gadalaha feelkii laygu xukumay sidaas awgeed waxaan la kulannay safaaradda soomaaliya oo noo timid maalinkii aan arkay shaqsi ka socda safaaradda soomaaliya oo halka nagu yimid boliis stationka aan ku sugneen runaantii aad baan ugu farxay ani hadda kula hadlay saddex biloodaan ku xirnaa oo kenya wax ani aan galabsada ma jiro cunug yara anoo wad meesha laigu silciyey oo meesha oo rafaad iyo silacan oo la kulmay wax aan galabsada aan jirin dad aan caynin dad aan dilin maxaa u imaatay kalex intaas inqaab la ii marsiyey marka inay dalkooda joogaan oo si edab leh oo ay ku joogaan aan oogu baaqayaa wiilisha soomaaliyeed xabiib maxamed cigaal oo ah qunsulka safaaradda soomaaliya ee dalka kenya ayaa ka sheekeeyey sida ay safaaradda soomaaliya ee dalkaasi ugu guuleysatay in maxaabiistan ay ka soo deysa xabsiyada ku yaalla waddanka kenya muwaadiniin soomaaliyeed oo ku xirnaa dalka kenya xabsiyo kala gedisan intooda ugu badan ay ku xirnaayeen magaalada gaarisa u dhow xuduudka soomaaliya kenya qaybiya marka maanta xalay shalaan usoo dhamayna dokumentigii ay nooga baahnaayeen dowladda kenya inaan dadkan u samayno go-hoomyadii shuruucii kale ay u baahnaayeen kadibna maanta ayaa lasoo saaray hadda waxaa jooga meeshaan oo telefishinku ay waraysi qaadeen dad ilaa 21 qofa 15 kalena diyaaradda ka horreysa ayay la socdeen oo anigu aan la socday marka anoo telefishinkan u mahadcelinaya dadka soomaaliyeed oo dhallinyarada ee dabadda jooga ee raba dalka jooga ee raba inay dabadda u taalibaan waxaan ugu baaqayaa dhibaato badan baa idinka horeysa hal maalin ood xirnaato oo waxay ka daran tahay wax kastoo adduunka ku dhaco dhibaataa marka xabsi qof dulqaadan kara ma jiro marka waxaan leeyahay dalkiina xagsada kuna sugnaada ku nagaada dalkiina dowladda soomaaliya ayaysan ahayn markii ugu horreysay sidan oo kale xabsiyo ku yaalla wadamada caalamka uga soo deyso maxaabiista soomaaliyeed kuwaasoo si sharci darro ah ku gala wadamada caalamka iyaga oo raadinaya nolol dhaantatan ka jirta gudaha dalkan cumar soomane universal tv muqdisho